أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند kusoo dhawaada warka duurnimada aan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarka meel ka furdaabo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada arbaca ah xadba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah qara xoogan oo ka dhacay magaalada muqdisho oo la eegtay ciidamada harmacaadka ee ilaaliya wadada isku xirta balcad ee muqdisho shirki afusiyone oo dib u furmay maanta iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya qarax miin ah oo geystay qasaare dhimashada dhaawac balle ayaa la eegtay ciidamada harmacad ee jooga magaalada muqdisho qaraxaan ayaa ka dhacay wadada balcad iyo muqdisho xiriirisa gaar ahaan aaga xeyla bariise ciidamadani oo ka baxay magaalada muqdisho isla markaasina wadadaasi afgooyay muqdisho u dhaxeysa ee dhismaha uu ka socdo ciidamada ilaalin jira ayaa waxay aadeen dhanka iyo balcad isla markaasina miina dhulka lagu aasay halkaasi haleeshay lama oga qasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray ciidamada harmacad ee ilaaliya wadadaasi si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa faahfaahinta iyo qasaaraha rasmiga ah ee uu geystay qaraxaasi dhinaca kale shirkii u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maanta dib u bilowday waxaa maanta magaalada muqdisho si rasmi ah dib ugu bilowday kulankii u dhexeeya dowladda federaalka dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo gobolka banaadir kaas oo sabtidii ka bilowday teendhada afisyone laba birina laga nastay shirkani oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ra-iisul wasaaraha xilka sii haya shanta madaxweyne maamul goboleed iyo duqa magaalada muqdisho kulankani ayaa shalay dib u dhacay sabab la xiriira safarkii qoorqoor ee dhuusamareebkaas oo gelinkii dambe ee shalay dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho wararka ayaa sheegaya in shirkani laga filanayo in horumar laga sameeyo gaar ahaan qodobada la isku hayo ee hannaanka doorashooyinka dalka ee sanadka 2020-ka intiisa badan waxaa kulanka maanta diiradda lagu saarayaa ajendaha shirka arrimaha wadatashiga doorashooyinka iyo diyaarinta dhinacyada ka qayb galaya beesha caalamka axmed madoobe iyo dani ayaa si weyn u doonaya in saamilayda siyaasadda lagu soo daro maadaama dowladda federaalka soomaaliya waqti xileedkeedii dhammaaday ee iminkana loo baahan yahay in qof kasta oo siyaasi ahay oo shirkaasi aragtidiisa ka dhiibta dowladda haddii aysan dhici lahayn oo waqtigeeda u sii jiri lahaa wax walba ayadaa looga dambayn lahaa laakiin maanta waxay taagan tahay badbaadinta dalka waana qasab inay ka soo qayb galaan madasha badbaado qaran midowga musharaxiinta mucaaradka sidoo kale dowladda soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadallada siyaasadeed ee ka socda teendhada afisyone soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad adag oo kala guur ahi waxaana si aada la isugu hayaa hannaanka loo wajahayo doorashooyinka 2020-ka oo uu ku yimid dib u dhac aad u ballaaran farmaajo ayaa taariikhda galay isla markaasina muddo ku siman laba bilood ayuu bilaa sharci joogaa inuu doorasho qabtay iska dhaafe gebi ahaanba ayagoo sharci darro ahi ayay joogaan halka madaxdii asiga ka horreysay inta aysan waqtiga ka dhicin ay sameyn jireen doorashada oo ugu horreysa baarlamaanka dhinaca kale cumar finas oo sheegay in saameyn dhaqaale uu ku yeeshay caabuqa 19 guud ahaan dalka gaar ahaan magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finas ayaa barnaamijka la tashiga dadweynaha kala qayb galay waxgaradka degmooyinka xamar jajab iyo xamar weyne kaas oo lagu qabtay xarunta degmada xamar jajab waxgaradka labada degmo ayaa u gudbiyey guddoomiyaha baahidooda iyagoo diiradda saaray dhismaha wadooyinka burbursan ee ku yaala degmooyinka waxbarashada caafimaadka horumarinta dhallinyarada haweenka iyo maaraynta biyaha guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa sheegay in ka sokow labada degmo in dhammaan degmooyinka gobolka banaadir wadooyinkooda qaar ay biyaha yaalaan taasina ay tahay dhibaato haysata shacabka gobolka banaadir isla markaasina wax ka qaban doonaan sidoo kale guddoomiyaha gobolka banaadir waxa uu sheegay in uu saameyn ku yeeshay cudurka caabuqa 19 isla markaasina uu hoos u dhigay dhaqaalihii uu shacabka ka heli jiray maamulka si kastaba ha ahaatee cudurka caabuqa 19 ayaa dhabarjab weyn ku riday adduunka intiisa kale gaar ahaan gudaha magaalada muqdisho dhaqaalihii ayaa hoos yimid maamulka gobolka banaadir sidaa ayay ku andacoonayaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya beesha caalamka oo fariin cusub ka soo saartay shirka afisyone isla markaasina baaq u dirtay kuwa isku haysta doorashada qiimaha hubka ee magaalada muqdisho aad u korortay kadib siyaasadda dalka ee cakiran saaxiibada beesha caalamka soomaaliya ayaa ka codsaday hogaamiyaasha soomaalida inay heshiis gaaraan xilli uu shalay mar kale baaqday shirka afisyone ee arrimaha doorashooyinka kaasi oo sidoo kale lagu wado in maanta u dhaco iyadoo ay soomaalida u diyaar garoobayaan soo dhoweynta bisha barakaysan ee ramadaan beesha caalamka waxay muujinayaan rajo ah
إن مبادئ أساسية هي ملعسك الدلقات كإسعافين تأييدي بهشيسين تأي أهر سيد الدونة قول شر مدحيدو أي يشان هقامياش الدولة فيدرالكي الدولة قبلية دا حبنها كاهي فيدرالكا يالو يري قرالك بيش عالمكا قرالك بيش عالمكا ياسيدو كلاكو باقي إن لأقلا دي هرقلين تأييد السعود كهشيسكي 18 سبتمبر صاحب دا بيش عالمكا وحي بوري نيان إن ودا حدال كاني أي هرمود ككتا أي صومالي دي سلام مركاسين أي صومالي ليدا هاي oo horseed u noqon doono xalinta dhammaan arrimaha taagan iyo in la ogolaado hirgelinta geedi socodka doorashada 17 September heshiiska noocan oo kale ahi oo astaan u ah midnimada u damqashada iyo daryeelka dadka kale wuxuu muujinayaa hoggaan iyo danayn ummada Soomaaliyeed isla markaana wuxuu u noqon doonaa hadiyad bisha Ramadaan u gaar ah dadka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ku boorisay inay fursad u adeegsadaan inay ku xalliyaan khilaafaadkooda oo ay sameeyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah si loo hubiyo in doorashadu noqoto mid lagu kalsoonaan karo waqtigeeda iyo in ay si nabad ah ku qabsoomi karto iyadoo aan dib u dhac dambe ku imaan si loogu ogolaado Soomaaliya inay hor u socoto shirka dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada ee afisyone ayaa mar kale shalay baaqday isla markaana waxaa lagu wadaa in maanta warbaca ah oo dib u furta hasa ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa hadii mar kale uu maanta furmo qorqor ayaana la filayaa inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho shirka oo looga hadlaya ajendaha shirka doorashada ayaa ahadii muddo hal maalin ahi hakad la geliyay kadib markii maalintii labaad ee uu dhacay uu soo dhamaaday iyadoo oo aan wax heshiis ah laga gaarin dhammaan qodobada la isku hayo ee ku aadan ajendaha shirka waxaana qorsho u ahaa in dib loo bilaabo hase ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa gabi ahaanba ka tanaasuli waayay qodobadii ay soo jeediyeen Dani Axmed Madobe qoraalka beesha caalamka ayaa waxaa si wada jira u soo saaray howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya Ambison Belgiumka Canada Shiinaha Denmark Djibouti Ethiopia midowga Yurub Finland Faransiiska Jarmalka urur goboleedka Igad Ireland Talyaaniga Japan ururka jaamacadda Carabta Holland Norway ururka iskaashiga Islaamka Ruushka Qatar Sudan Sweden Switzerland Turkiga Uganda boqortooyada midowga Britain dawladda Mareykanka iyo qaramada midoobay si kastaba ha ahaatee shirkani ayaana la ogeyn inuu maanta dib u furmi doono hase ahaatee beesha caalamka ayaa waxa ay yiraahdeen bisha barakaysan darteed waa in madaxda isku haya shirkaasi ay tanaasul xoogan sameeyaan farmaajo haddii uu u diirnaxayo dalkaani bisha barakaysan darteed waa in uu tanaasul xoogan sameeyaa maadaama asiga uu wax walba seentada kaga dhagan yahay dhinaca kale waxaa bilihii u dambeeyay la dareemayay sare u kac ballaaran oo ku yimid qiimaha magaalada Muqdisho la kala siisto hubka noocyadiisa kala duwan xilli ay xaaladda dalka ka sii dareyso siyaasadda isku cakiran hubka uu sare u kac ku yimid waxaa ka mid ah qoryaha dhashiikaha qoriga BKM-ka RBJ ama 7-ka iyo qoriga AK-47 waxaana dhammaantood hadda lagu iibiyaa qiimihii hore laba jibaarkeed sida ay ogaatay warbaahinta suuqyada hubka ee loo yaqaano cirtoogta ayaa waxaa labadii bilood ee u dambeeyay saa'id loogu kala iibsanayay hubka noocyadiisa kala duwan tan iyo intii uu sii xoogaystay khilaafka doorashooyinka dalka sidoo kale sare u kaca hubka ayaa loo sababeynayaa xaaladda ka jirta gobolka Gedo oo ay dawladda federaalka muddooyinkii dambe u daabulaysay hub kala duwan sidaasina qaali uu ku noqday hubka suuqyadaasi lagu iibiyay ayaa hubkii qaranka uu lahaa gabi ahaanba waxaa la geeyay gobolkaasi Gedo xogta aan helayno ayaa sheegaysa in dhinacyada u badan ee iibsanaya hubka ay ka mid ahaayeen musharaxiinta mucaaradka oo iyagu aad isku hubeynayay kadib weeraradii kala duwanaa ee dawladda waqtigeedu dhammaaday ku qaaday 19 Febraayo iyo iska hormaadyadii u dambeeyay xiisadda u dhaxaysa madaxda u sarreysa dawladda waqtigeedu dhammaaday iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay ka sii dartay markii magaalada Muqdisho ka dhaceen shaqaaqo iyo isku dhacyo u dhaxeeya oo geystay dhimasho iyo dhaawac xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa meeshii ugu sarreysa abid xilli uu dhammaaday muddo xileedkii dawladda isla markaasina aysan jirin heshiis ama isfaham guud oo la gaaray hannaanka doorashada dalka mana cadda halka ay wax saldhigan doonaan haddaba qiimaha hubkaasi ayaa waxa ay kala yihiin qoriga dhashiika ah $20,000 halka markii hore uu ahaan jiray $15,000 qoriga BKM-ka $16,000 halka markii hore uu ahaan jiray $12,000 qoriga RBJ ama 7-ka $3,000 halka markii hore uu ahaan jiray $500 qoriga AK-47 $1,800 halka markii hore uu ahaan jiray $1,100 bistoolada $2,200 markii hore $1,500 ayay ahaan jirtay dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.
أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار ديك ديك فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا هدي عد نوغو عصوبتاي مع السند.